رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولا عليه أن جعل يقصر دواز جنال كيجر صم إسلاميك سنتر أو هذا إيجار أدوه برتين وحيا بقير إيه ديري قرين قصوين ديري قرين ما شاء الله إلهي سبحانه وتعالى وحنك توينا روح والبقو جنال كان السوقلة لغيستا إلو إلهي سبحانه وتعالى هدي مروه هيس مروك تيس فرحاد أهو بدلا هدو فرحاد هيس فرحاد يس إلهي أزيادية هدو أولاد لأيه إلو إله أولاد سيا هدو أولاد خوانا إلو أولاد يس باريا الأهو ديو هدي أوحي هيتو مروك الدنيا هيس مروك تي الدنيا ماشا كيس إلهي سبحانه وتعالى فرحاد أهو بدلا هدو حنون سيا إنو حنونك إلهي كقاضة هدي أو حنون هيلين أو عفمات خوانا عفمات كيس إنو إلهي أزيادية روح والبو جنال كاني سوقلا لغيستا إلهي وحاوتو tuugeena oo sii faafiya ilaahay waxa uu tuugeena subxaana watacaala meeshu ka oomaya inuu ilaahay ka waraabiya ilaahay meeshu dhibka ka haysta inuu dhibka ka qaado farxad uu filanaynin inuu ilaahay subxaana watacaala siiya rayrayn uu filanayn ilaahay subxaana watacaala inuu siiya ayaa ilaahay ugu tuugeena subxaana watacaala maanta maxaa idiin wadaa maanta waxaa idiin wadaa saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam faa'iidadiisa ayaa idiin wadaa walaalahay aan jeclahayo waxaan jeclahay nafteyda inaan jeceshahay nafteyda inaan la jeclaado waaye saliga nabi wallahi tuma wallahi waa mucjiza waa mucjiza cadiima min mucjizaat illaahi subxaanahu watacaala in lagu celceliyo saliga nabi sala allahu calayhi wasalam fii akhari awqaatika waqtiyadaada badan aad ku celceliso waxay keenaysaa inaad farxad la ooyso waxay keenaysaa in culaysi badan uu ilaahi subxaanahu watacaala kaa qaado hadday ahaan lahaayeen muru ku haysa hadday ahaan lahaayeen dhibaato ku haysa hadday ahaan lahaayeen culays ku haaya ilaahi subxaanahu watacaala wuu kaaga qaadayaa ilaahi subxaanahu watacaala saliga nabi wuxuu kugu siinayaa darajadaadii adduunka ayuu kor u qaadayaa haddii magaca ilaahay ku siinaa magac lehe magacu ilaahay ku siinayaa sharaftaada kor u qaadayaa maamuuskaada kor u qaadayaa waxaa noqonaysaa qof dadka agtooda qiimo ku leh sharaf ku leh aakhirana ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu kaa dhigayaa mid sharaf leh ilaahay dembigaagana wuu dhaafayaa saliga nabiga oo la badiyay waxaa lagu helaa walaalahayga aan jeclahayo riyooyinkaaga dhan ayuu ilaahi subxaanahu watacaala kuu rumaynayaa wax kastoo aad tamaninaysay oo kheyr eh oo sharaf eh oo wanaag eh ilaahi subxaanahu watacaala wuu kuu rumaynayaa waxaa idinkula talinayaa saliga nabi inaad ka akhrisaan kumanaan inaan ka akhrina kumanaan ayaa waxaa idinkula talinayaa insha allahu tacaala haddii aad ahaan lahayd gurigiina kuwa joogo haddaad ahaan lahayd kuwa suuqa joogo haddaad ahaan lahayd kuwa baabuur saaran haddaad ahaan lahayd kuwa dariiqa socda haddaad ahaan lahayd kuwa shaqo ku jira haddaad ahaan lahayd kuwa beerfalow ku jira haddaad ahaan lahayd kuwa madbaqiina ku jira cunto karsanaya kuwa haddaad ahaan lahayd kuwa awlaadiin wax siisanaya mar walba waxa ka daalin wallaahi farxad ayaa la ooy doontaa wallaahi farxad ayaa la sujuudi doonta qofkii saliga nabi sallallahu alayhi wasallam badiya farxadiisa ayaa badata qofkii saliga nabi sallallahu alayhi wasallam badiya waxaa badata hayto inuu mar walbaba ilaahi subxaanahu watacaala farxad ku nooleeya ilaahi subxaanahu watacaala waxaa idinkaga tuugeynaa adduuniya aakharaba kuwa inaad noqotaan kuwa saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam badiya saliga nabi sallallahu alayhi wasallam oo la badiyo khilwo oo lagu khilwooda waxaa laga helaa faa'iidooyin fara badan walaashayda muslimada ahay ama walaalkayga muslimka ahow waxaan kuula talinayaa hal saac baalaha ka dhige laba saac baalaha ka dhige ilaahay subxaanahu watacaala si arrimahaaga kuu fududeeyo saliga nabi sallallahu calayhi wasalam la qilwo laqilwo macnaha waxaan ka wada goonina noqo dadka ka dhexbax hal saac baalaha ka dhigay akhri laba saac baalaha ka dhigay akhri weliba waxaa usii fiican waqtiga oo salaad subax hal saac ka horeyso weysayso markaa weysaysata kadib saliga nabiga bilaaw ilaa salaad subax laga gaaraayo haddaadan awoodi karin waqtigaasi ay dhibaato kugu tahay waxaa samaysaa waxaad akhrinaysaa waqtiga oo xeheyto markaad ukatid maqribkii ilaa cishii inta laga gaarayo akhri faa'iido badan ayay leedahay saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam aan barna caruurteenna saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam aan ku barbaarin caruurteenna saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam saliga nabiga faa'iidooyin ayay leedahay qisooyin ayaa idiin wadaa maanta oo dhiirigelin eh qisooyinka midda ugu horeysa waxaa waaye qisada ugu horeysa idiin bilaaba waxay tahay gabar walaal ayaa waxay leedahay waa xanuunsaday ayay tiraahday xanuunta ma iigasideed san ayaa xanuunsana ayay leedahay gabadhaasi walaasheen eh
waxay tiraahday xanuunkayga waa la oon jiray tiraahday waa la qaylin jiray tiraahday ilaa daris isku soo baxo ma taxamuli karinay tiraahday inaan aamuso markuu xanuunka i qabto waa la rafan jiray ayay tiraahday gabadhaasi walaasheen ee ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in lay qaaday tiraahday isbitaal layga soo sheegay tiraahday quruur ruuxiya fara badan inay kelyaha iga jiraan layna sheegay tiray in lay qalaayo guriga ayaan kusoo laabtay tiraahday qof walaal eh oo ilaahay iisoo diray waxaan dhihi karaa qofkaas ilaahay iisoo diray tiri qofkaas ayaa wuxuu igula taliyay inaan akhriyasaliyo nabiga صلى الله عليه وسلم خاصة صلاة الإبراهيمية صلاة الإبراهيمية ولا ليلو حالك ولا مكيز إن التحيات أقرني إن صلي النبي أدن بي أوه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أيا ليوتلي إن أقري ayay tiraahday maalintii 2000 ayaan ka akhri jiray tiraahday jiifkayga ku akhri jiray joogeygan ku akhri jiray habeenan akhri jiray maalinna akhri jiray galaban akhri jiray subaxna akhri jiray kama oodaan carabkayga diin qof dhibana ahaay tiraahday wallahi tiraahday habeena soo kaci tiri anigu waxay haytay xanuun ihaay xanuun i soo kiciyay waan weysistay tiraahday waan tukaday sujuudi ayaan ku dheeraaday waxaan dhahay tiraahday ya xayyu ya qayyum ya man la yucjizuhu shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'u العليم يا قادر كل شيء إلهي وحول بقدريو إلهي أرن كيس كن بس أهايو أمر كيس كن بس أهايو إلهي نبي الله يونس عروش النبي لك كبحييو وحان إيقو جيو جسد كي قصوا بحي ربيو ألا قصوا بحي كرا ألا أولي كرا أيضا لا يقال ربيو إنا قصوا بحي ربيو قصوا بحي أبين كي وان أويتري وان سجودي صلاة الإبراهيمية بدي انت أصوكونا كأغريه إلهي أنتوغا يتري وحي فطو قصوا بحي الله أكبر فرحت أيان الأوية ترى سبحان الله أهل كي أيان سوكي أي فرحت أيان الأوية ترى سبحان الله لأن لباتنا إيهي ستي لبنا هاي هبين إيمان وأوية جري حنو بابيا ليو أمس جري ترى الله أكبر إلهي سبحانه وتعالى وحو قدر ترى وحي إن إقصاب حان إذا دو waxa codan idinku dhahayaa ay tiraahdo gabadhaasi walaasheen ah inaad ka faa'iidaysataan saliga nabiga sidiiba salaatul ibraahimiya waxaa ku jirta mucjizooyin ilaahay subxaana wa tacaala kuu gargaara ay tiraahdo gabadhaasi walaashe ah gabar kalena waxay leedahay oo walaal ah waxay tiraahday waa lay furay tiraahday caruura laygu dayacay tiraahday ninkaygu wuu idayacay masruuf ma isiin jirinay tiri waxaan la kulmay tiraah dayqin shadiida tiraahday ciriiri aad iyo aad u badan ayaa la kulmay tiraahday habeen iyo maalin murug ayaa la oo jiray tiraahday لأن ورالي الوفاة مكتين قف عرور لغو ضيعي او هوي اه او وح اكال ميناي انجرين وات فهمي كرتين اباتة ديادا المهين ان لهين مانت اقوان واي هلو قرقارو ابودي او نوري هاي حدنا dhibaato ay ka sheegatay masaakiintaasi waxay tiraahday waan soo kacay tiraahday ilaahan tuugi jira badanaa ilaahay wuxuu isoo diray tiraahday qof walaal eh waxay ugu talisay inaan aqriyo salaatu ibraahimiya waan aqriyay tiraahday kama daalayna tiraah wallahi 2000 ka aqrin jiray tir maalintii war dhan waa iska dhaafay maalaayacna waa iska dhaafay waxaan u jihaystay tir saliga nabi sallallahu calayhi wasalam albaabka wuxuu ilaahay iga soo geliyay tiraahday nin hantiile eh oo diin leh oo dabeecad leh wuu iguursaday tiraahday owlaadiid ayuu aabo noqday tiraahday hanti ayuu nacna wuu isiiyay tiraahda allahu akbar wallahi maanta waxaan ku noolahay tiri farxad ilmahaygana maanta aabo la-aan ma ahan oo aabo way haystaan oo asaga aabo u ah ayay tiraahday subxaana allah waxaa idinkuga talinayaa ahay tiri saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam inaad badisaan ayaa idinkuga talinaya ayay leedahay wiil kale walaala wuxuu leeyahay asagana 10 sano wuxuu dhahay ayaa wuxuu dhahay aan maxaan ahayn oo yiri faqiiriin dad hantidoodii baaba'daan ahayn oo yiraahday wuxuu yiraahday waxaan ahayn faqiir tirimo meeshi ugu dambaysa ayaan gaarnay heer waxaan gaarnuu yiri dadka ay nayasaan ee faqrinimana ugu nacaan ayay gaarin ayuu dhahay markaas ayaa wiil walaala wuxuu igula taliyay ayuu dhahay inaan saliga nabiga badiyo markaas ayaa wuxuu dhahay saliga nabiga waliba waxaa laygu taliyo yiri salaatul ibraahima inaan badiyo saliga dheerka eh wallaahi wuxuu dhahay maanta kunaanka akhrin jiro dha kun markaas ilaahay wuxuu qadaroo yiri inaan milyoneer noqdo dadka iyo si jira aan ka sara maro ilaahay subxaana wa tacaala hantiile iga dhigo milyoneer iga dhigo hantida aan tirin waayo guryahayga aan tirin waayo wallaahi waxaan ku helo yiri ilaahay fadligiisa fuma fadligiisa saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu yiri dadkii aan la yaabi jireen waa ii imaadeen u yiri ninyahow hantida inta ka heshay markaasa waxaan dhahay yiri ilaahay isii subxaana wa tacaala waxaan badiyey saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam sadaqa rasuulu sallallahu calayhi wasalam
رسولك إلهي هن أيو شيء محيري أمي ابن كعب مركو الهذاي هذا صدق بديس إذا تكفى همك ويغفر ذنبك هم جاي الدنيا كان إلى وفيدا يا تن آخرا إلى ذنب جاي أيو دافع يا إلهي وحنك توجا يا نفتي نفتي نبو هو صلي إلهي النبي صلى الله عليه وسلم دائما ونغدي walaalayaal sheer gareeya subscribe saara like saara si ummad badan ay u gaarto waxaa laga yaabaa qof walaal ah oo dhibaato dhinac ayuu nooc haysto inuu ilaahay sabab kaaga dhigo oo dhibaatada sababtaada uu qaado ajirkeedana adi ay yeelato ayaan baqiin ajirka wallahi tuma wallahi ajra alladhi la yaqirki ilaahay oo la faafiyo wa taawanu ala albirri wa taqwa ilaahay wuxuu leeyahay isku kaalmaysa khayrka iyo wanaaga isma falka hana isku kaalmaysan xumaanta ayuu leeyahay kuwa khayrka isma falka gacmaha isaga qabta allah naga dhigo إلهي كوا الدين تيس أقرقال الله نقديغو إن شاء الله تعالى أنا ديرقلن أي إذن تأييتهاي نفتركيه أذن كان وحي إتهاي ديرقلن أي أنا ديرقلن أي إتهاي أذن كان فائدة إذن تهاي إن شاء الله تعالى أنك ودى فائدة إسان غيرك إلهي أنا نوحان كود دالا يا قصة والبقصة كافية عنتها إنا إذن سو قد بيو أنا أنو إلهي كرا دينا أجر سبحانه وتعالى أذن كان إنا إيه فائدة ستين أن ربو إن شاء الله تعالى وطوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.